kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaa TV oo aad uga barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadan idin soo gudbin doonana waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo sheegay in la wiiqay awoodda ururka Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya, soona bandhigay qorshe ay uga guuleysan karto dowladda Soomaaliya; siyaasiga Faarax Macalin oo shaaciyay laba ujeeddo oo ciidamada Kiiniya ay u joogaan gudaha Soomaaliya; iyo waxyaabo sharci darraah oo ay sameeyeen intii ay ku sugnaayeen gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Mareykanka oo soo saartay fariin ku wajahan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada kadib markii ay toddobaadyadani cambaareyn xooggan kala kulmaysay mucaaridka dowladda Soomaaliya; baarlamaanka dowladda Turkiga oo ansixiyay mooshin saameynaya dowladda federaalka ee Soomaaliya; taliyaha booliiska dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya oo ka wada hadlay sugidda amniga doorashooyinka ee Soomaaliya; iyo maamulka Jubbaland oo soo bandhigay nabaddoon ay sheegeen inuu ka soo goostay ururka Al-Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaa TV ee u diyaar garooba daawadayaal iyaga oo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaa TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid waqtiga salaada, soo guda waajibka leh ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilownay daawadayaal, sidaad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaa TV, madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka hadlay howlgalka midowga Afrika ee AMISOM ee gudaha Soomaaliya iyo dagaalka ay dowladda Soomaaliya kula jirto ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jabuuti ayaa sheegay in awoodda kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ay sii yaraanayso marka loo fiiriyo waqtigii ay dagaalkooda bilaabeen ee sanadkii 2007, sida uu hadalka u dhigay xilli uu wareysi siinayay idaacadda Voice of America qaybteeda afka Soomaaliga. Madaxweyne Geelle ayaa tilmaamay in kooxda Al-Shabaab ay haatan ogaadeen in aysan sii wadi karin dagaalka ka dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo howlgalka midowga Afrika ee gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana hadalkiisa uu ku yiri madaxweyne Geelle, 2007 ayaa kooxdu bilowday dagaalkeeda gudaha dalka Soomaaliya in uu soo dhismayo waddanku. Waad arkaysaan, waxaad sidoo kale arki kartaa in dowladda Soomaaliya ay ka soo kabanayso dhinaca amniga iyo in tababaro dheeraad ay qaadanayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, isla markaana ay yeelanayaan xilfado dheeraad oo ay kula dagaalamaan ururka Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay in isagu shaqsi ahaantiisa haatan uu qabo in ay aad u daciiftay awoodda ururkaasi. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu sidoo kale shaaca ka qaaday tallaabooyin ay dowladda federaalka ee Soomaaliya kaga guuleysan karto ururka Al-Shabaab, isla markaana ay ku soo afjari karto dagaalka ay kula jiraan ciidamada dowladda iyo kuwa midowga Afrika ee AMISOM. Madaxweyne Geelle waxa uu sheegay in haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dejiso qorshe istaraatiijiya oo ay ku midaynayso cududda militariga dowladda Soomaaliya iyo kuwa midowga Afrika ee AMISOM, ay ka guuleysan karaan goobaha ay ku sugan tahay kooxdaasi ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in Shabaab ka dhan oo ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya aysan dhammayn saddex meelood meel un oo ka mid a ciidanka dowladda Soomaaliya. Dowladda Jabuuti ayaa ka mid a dowladaha gudaha waddanka Soomaaliya ay ka joogaan ciidamada ku howlgala magaca midowga Afrika ee AMISOM, waxaana boqolaal askari oo ka mid a kuwa dowladda Jabuuti ay ka howlgalaan gobolka Hiiraan. Howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa socday muddo ka badan 10 sano, waxaana muuqata in aysan weli wiiqin awoodda ururka Al-Shabaab, inkastoo goobo badan oo ku yaalla koonfurta iyo dalka Soomaaliya gacanta looga dhigay kooxdaasi. Waxaana madaxweynaha Jabuuti uu sidoo kale sheegay in dowladdiisu ay mar walba garab taagan tahay dhiggeeda Soomaaliya, isla markaana shacabka labada dal ay yihiin kuwa walaala. Waxaana uu xusay in dowladda Jabuuti ay markaasi
udud iyo maalba ku garab istaagi doonto dawladda Soomaaliya isla markaana ay ku gacan siin doonto sidii ay kaga adkaan lahayd kooxda shabaab siyaasiga Faarax Macallin oo horay u ahaa gudoomiye ku xigeenka baarlamaanka dalkaasi Kenya ayaa ka hadlay dhaqdhaqaaqyada ay ciidamada dawladda Kenya ka wadaan gobolka Gado ee koonfurta wadanka Soomaaliya Faarax Macallin ayaa ku baaqay in si degdeg ah ciidamada dawladda Kenya ee ka hawlgala gudaha dalka Soomaaliya isla markaana ku jooga magaca Amisom looga soo saaro gudaha wadanka Soomaaliya waxa uu sidoo kale dawladda Kenya ku eedeeyay in ay ku guul dareysatay sugidda amniga isagoo xusay in ardayda iyo macallimiinta Kenya ay dhibaato xoog leh kala kulmeen weerarada ururka Al-Shabaab ay ka fulinayaan gobolka Waqooyi Bari Kenya waxa uu sheegay in aysan suurtagal ahayn in ciidamada dawladda Kenya oo ilaalin la amniga dalkooda ay nabad ilaalin u joogaan gudaha dalka Soomaaliya taasoo uu sheegay inay tahay wax aqliga bini'aadamka ka weyn Faarax Macallin ayaa tilmaamay in amniga dalka Kenya uu aad u liito marka loo fiiriyo 12 sano ka hor markaas oo aysan ciidamada Kenya gudaha u galin dalka Soomaaliya isla markaana aysan ku biirin hawlgalka midowga Afrika ee Amisom arinta ugu xasaasisan oo uu sheegay siyaasiga Faarax Macallin ayaa ah ujeedada ay ciidamada dawladda Kenya u joogan gudaha dalka Soomaaliya inay tahay sidii ay sharci darro uga ganacsan lahaayeen dhuxusha iyo sonkorta sida uu hadalka u dhigay siyaasigaasi dawladda Kenya ayuu sheegay in markii hore ay sheegtay ujeedada ay ciidamadeeda u geeneyso Soomaaliya in ay tahay in la sugo amniga gudaha dalka Soomaaliya iyo kan dawladda Kenya balse waxa uu sheegay in arintaasi mid ka duwan ay ciidamada Kenya ka bilaabeen gudaha Soomaaliya isla markaana uu faraha ka baxay amniga guud ee dalka Kenya hadalka Faarax Macallin ayaa ku soo aadaya xilli ay dawladda federaalka ee Soomaaliya soo saartay qoraal ay ku sheegtay in ay ka xuntahay faragelinta siyaasadeed iyo midda amni ee dawladda Kenya ay ka wado gudaha Soomaaliya qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu sheegay in faragelintaasi aysan u wanaagsanayn xiriirka labada dal iyo labada shacab ee deriska iyo walaalaha ah iyo xal u helidda mushaakilka gobolku ka wajahayo la dagaalanka argagixisada waxana siyaasigani horay u soo noqday gudoomiye ku xigeenka baarlamaanka dalkaasi Kenya uu si cad u sheegay in waqtigan la joogo markii ciidamada Kenya ay ka soo bixi lahaayeen gudaha dalka Soomaaliya maadaama lagu eedeynayo in ay falal lidi ku ah amaanka ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya markii horena ay u tageen sugidda amniga gudaha Soomaaliya waxana siyaasigan uu inta badan yahay mid taageersan dawladda uu horkacayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagoona dhowr jeer ka hadlay qadiyadda ku saabsan xiriirka dalalka Soomaaliya iyo Kenya dawladda Mareykanka ayaa ugu baaqday dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo dawlad goboleedyada xubnaha ka in ay dib u soo nooleeyaan wada shaqayntoodii si iyaga oo kaashanaya saaxiibada gobolka iyo kuwa caalamka ay u hirgeliyaan qorsho siyaasadeed oo istaraatiiji ah isla markaana lagu hagayo dawladda dhexe ee Soomaaliya laguna hirgelinayo doorashooyinka ku soo foolkale dalka qoraalkani ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Mareykanka uu wadayo dadaalada uu kula hadlayo dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo shanta madaxweyne ee dawlad goboleedyada xubnaha ka dawladda dhexe ee Soomaaliya hanaan wada hadal iyo isku tanaasul oo dib loogu soo nooleynayo waxa uu laga maarmaan u yahay dhammaan dhinacyada si wax looga qabto caqabadaha amni wanaaga dadka Soomaaliyeed dartood dawladda Mareykanka waxay ka go'an inay sare u qaado hadafyada iyo ujeedooyinka aan wadaagno ayaa lagu yiri qoraalkani ka soo baxay safaaradda Ameerika ee magaalada Muqdisho dawladda Mareykanka waxay sheegtay inay ka go'an tahay in dhammaan dadka Soomaaliyeed ay ka taageerto dadaalada ay ku dhisanayaan hay'adaha dawliga ah isla markaana ay kala shaqeyso baahidooda waxaan garowsanahay in Soomaaliya ay marayso marxalad adag oo qayb ka ah safarkeeda ku wajahan dimuqraadiyadda iyadoo hanaankii doorashooyinka ee dhawaanahan aysan wada noqonin kuwa wada saxan haddana waxaan dhammaan Soomaalida ugu baaqaynaa in ay diiradda saaraan dib u heshiisiinta
iyaga oo dib u xaqiijinaya dib u heshiisiin dhex marta dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo dawladaha xubnaha ka ah hoggaamiyasha Soomaalida waxay ka dhabayn doonaan ballanqaadyadoodii ahaa in ay sare u qaadayaan siyaasad loo dhanya isla markaana ay raadiyaan nabadgelyo xasilooni iyo deganaan muddo fog ay ku taamayeen shacabka Soomaaliyeed sida lagu sheegay qoraalkan dawladda Mareykanka Mareykanka ayaa ugu baaqay dawladda dhexe iyo dawlad goboleedyada baarlamaanka iyo dhammaan saamilayda siyaasadeed ee Soomaaliya inay ka wada shaqeeyaan aasaasida amniga doorashooyinka iyo sidii la isku raaci lahaa doorashooyinka dalka ka qabsoomaya dabayaaqada sanadkani hadalkani dawladda Mareykanka ayaa ku soo adaya xilli ay toddobaadyadii aynu soo dhaafnay la kulmaysay dhaleecayn xoogan oo kaga imaanaysay mucaaradka dawladda Soomaaliya oo ka carooday mowqifka safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho ay ku taageertay doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee uu ku soo baxay Axmed Cabdikaar iyo Qorqor waxaana qoraalkii ugu dambeeyay ee safaaradda Mareykanka uu muuqday mid lagu maslaxeynayo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed isla markaana ay ku muujinayso dawladda Mareykanka inay dhexdhexaad ka tahay siyaasadaha ka jira gudaha Soomaaliya waxaana sidoo kale hadalkooda ka muuqday inaysan jirin cid ay si gaar ah ula safantahay dawladda Mareykanka laakiin ay danaynayso wada jirka ummadda Soomaaliyeed dawladda Mareykanka ayaa sheegtay inay muhiim tahay in dhammaan dhinacyada Soomaalida ay uga wada xaajoodaan si daacad ah isla markaana ay uga wada hadlaan khilaafyada dhexdooda iyadoo aysan jirin cid banaanka ka xalinaysa haddii aysan iyagu gaarin wada xaajood dhaba oo lagu mideynayo ummadda Soomaaliyeed baarlamaanka dawladda Turkiga ayaa meel mariyay mooshin ay gudbisay madaxtooyada dalkaasi Turkiga kaasoo saameynaya biyaha wadanka Soomaaliya soo jeedintan ay mudanayaasha Turkiga meel mariyeen ayaa xirineysa in muddo kordhin loo sameeyo ciidamada ka jooga gacanka cadan biyaha Soomaaliya iyo badda Carabta muddo kordhintan ayaa dhammaan doonta 10ka bisha Febraayo ee 2021 sida ku xusan warqad ka timid xafiiska madaxweyne Recep Tayyip Erdogan markii ugu horeysay oo xeer dejintu ay ansixiso waxay ahayd 2018 iyo wixii xilligaasi ka dambeeyay waxa xeerkaasi la kordhiyay 12 jeer gacan ka cadan oo ku dhow dalka Yemen iyo marinka afraad ee ugu weyn saliidda caalamka ee lagu magacaabo Babel Manta ayaa ah wadada kaliya ee shidaalka loo marsiiyo wadamada bariga dhexe badda Carabta iyo wadanka Soomaaliya oo dhaca geeska qaarada Afrika ayaa waxay muhiim u yihiin saliidda iyo shidaalka ku wajahan inta badan dalalka caalamka ee maraya marinkaasi muhiimka taniyo markii ay xafiiska timid dawladda uu horkacayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxaa sii xoogaysanayay xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya dalalka Turkiga iyo Soomaaliya iyaduna dawladda Turkigu ay noqotay saaxiibka koobaad ee Soomaaliya oo markasta u fidiya caawimaad iyo gargaar dawladda federaalka ee Soomaaliya taliyaha ciidamada booliska dawladda federaalka ee Soomaaliya sareeyagaas Cabdi Xasan Maxamed ayaa la kulmay wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya James Swan taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya ayaa James Swan wakiilka qaramada midoobay kala hadlay xoojinta iyo wada shaqeynta amniga guud ee dalka Soomaaliya wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya Swan ayaa ku bogaadiyay shaqada adag ee ay hayaan booliska Soomaaliya kuwaas oo ay u riyaaqeen shacabka sida uu hadalka u dhigay sidoo kale kulankani dhexmaray taliyaha booliska dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo wakiilka qaramada midoobay ee danaha Soomaaliya ayaa looga wada hadlay sugidda amniga doorashooyinka ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya dabayaaqada sanadkan 2020ka ilaa 2021 iyo sidii booliisku ay gacan bira ugu qaban lahaayeen amniga doorashooyinka waxaa sidoo kale ay ka wada hadleen wakiilka qaramada midoobay iyo taliska booliska Soomaaliya sidii wada shaqeyn gaar ah ay u dhexmari lahayd ciidamada ammaanka ee dawladda Soomaaliya iyo qaramada midoobay isla markaana golaha ammaanka ee qaramada midoobay uu taageero joogta u siin lahaa ciidamada booliska ee dawladda Soomaaliya ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa shaqo muhiim ah u haya shacabka Soomaaliyeed waxa ayna ka qayb qaataan sugidda amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxana wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya uu tilmaamay in shaqada booliska Soomaaliya ay tahay mid aan la qarin karin isla markaana ay ku shaqeynayaan
ayaan booliisku marxalada adag laamaha amaanka degmada afmadow ee gobolka jubada hoose ayaa waxa ay soo bandhigeen nin oday ah oo ay sheegeen inuu ka tirsanaa ururka al-shabaab oo uu mar hore ku biiray nabadoonkan ayaa magaciisa lagu sheegay ugaas maxamed macalin maxamuud waxaana saraakiisha ciidamada ee jubbaland ee ka howlgala degmada afmadow ay sheegeen in nabadoonkani uu ugaas uu ahaa mid ka mid a beelaha degan deegaanada maamulka jubbaland hase yeeshee uu ku biiray xoogaga shabaab war ay baahisay warbaahinta maamulka jubbaland iyada oo soo xiganaysa nabadoonka ayaa lagu sheegay in al-shabaab uu dhibaatooyin badan kala kulmay taasoo keentay in uu la soo xiriiro laamaha ammaanka degmada afmadow ee maamulka jubbaland islamarkaana uu ka soo baxo gacanta shabaabka saraakiisha ciidamada dowladda kuwa dowlad goboleedyada iyo al-shabaab ayaa sababo kala duwan u soo bandhigi jiray askar midba midka kale uu sheegayo inuu ka soo goostay iyaguna inta badan dadkaasi ay ka cabanayaan dhibaatooyin ay kala kulmayaan garabka ay ka soo goosanayaan laamaha ammaanka ee jubbaland ayaa sheegay in ay si diiran u soo dhoweeyeen nabadoonkani ka soo goostay xoogaga shabaab oo uu muddo hore ku biiray waxaana ay sheegeen in haatan wixii ka dambeeya amnigiisa ay dusha kala socon doonaan ciidamada jubbaland waxaa sidoo kale lagu sheegay warkani ay baahiyeen laamaha amniga ee maamulkaasi in nabadoonkani uu ka mid ahaa qaar ka mid a la taliyaasha xubnaha shabaabka tan iyo markii uu ku biirana uu abaabulayay sirqool ka dhana maamulka jubbaland madaxweynaha geelmudug ee dhowaan lagu doortay magaalada dhuusamareeb axmed cabdikaariye qoorqoor ayaa kulan la qaatay qaar ka tirsan dhallinyarada deegaanada maamulka geelmudug waxaana uu kala hadlay arrimo muhima oo ku saabsan horumarinta maamulka geelmudug kulanka ayaa intii uu socday waxaa lagu wargeliyey dhallinyarada in ay ka qayb qaataan horumarka geelmudug oo ay ka mid tahay dib u dhiska iyo dib u heshiisiinta dadka degan deegaanada maamulkaasi madaxweynaha geelmudug axmed cabdikaariye qoorqoor ayaa maalmihii lasoo dhaafay kulamo kala duwan la qaadanayay bulshada qaybaheeda kala duwan kadib doorashadii uu ku soo baxay ee ka dhacday magaalada dhuusamareeb ee caasimada galmudug walow doorashadaasi loo kala fasirtay siyaabo kala duwan kulamadan ayaa waxa ay ka qayb yihiin dhammaynta khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay dhismaha maamulka galmudug iyadoo culayska ugu badan ee uu wajahayo ay tahay madaxweyne qoorqoor sidii waxa lagu heli lahaa khilaaf siyaasadeed ee ragaadiyey deegaanada galmudug waxaana qaar badan oo ka tirsan beelaha degan deegaanada galmudug ay ku tilmaameen doorashadii si afduub aan sharciga waafaqsanayn iyadoo maamulka galmudugna ay haatan ka jiraan saddex qof oo isku aqoonsan madaxweynaha galmudug laakiin dowladda soomaaliya ayaa aqoonsan axmed cabdikaariye qoorqoor oo dhowaan xildhibaanada ay soo xushay dowladda federaalk ee soomaaliya ay ugu codeeyeen magaalada dhuusamareeb ee caasimada galmudug wararka naga soo gaaraya magaalada muqdisho ee xarunta waddanka soomaaliya ayaa ku warramaya in qara xooggan uu ka dhacay kasoo horjeedka carwadii hore ee taleex ee degmada hodan ee magaalada muqdisho kaasoo haleelay gaari halkaasi marayay qaraxaan oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan ayaa waxa ay sheegayaan wararka lagu kalsoon yahay inuu ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso halka warar kalena ay sheegayaan inuu ahaa qarax gaari lagu soo xiray gaariga qaraxay ayaa waxaa la sheegay inuu lahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya inkastoo aan weli la xaqiijin inuu isagu saarnaa islamarkaana aan la helin magaciisa sida ay goobjoogayaashu sheegeen inta la og yahay waxaa ku dhaawacmay darawalkii gaariga waday waxaana gaariga soo gaaray burbur xooggan sidoo kalena waxaa jira dhaawacyo soo gaaray dad shacaba oo jidka marayay ciidamada booliiska dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa tegay goobta uu qaraxani ka dhacay waxaana muddo kooban ay xireen waddada soo gasha goobta uu qaraxaasi ka dhacay iyagoo halkaasi ka sameeyey baaritaanno ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyey qaraxaasi ciidamada booliiska dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa sidoo kale goobta ka qaaday dhaawaca ruuxii watay gaarigaasi iyadoo la dhigay mid ka mid a isbitaalada ku yaala magaalada muqdisho qaraxyada iyo falalka kale ee lidiga ku ah amniga caasimada soomaaliya ee muqdisho ayaa muddooyinkii dambe kuwa joogta ka noqday gudaha magaalada muqdisho iyadoo laamaha ammaanka ee dowladda soomaaliyana ay wadaan dadaallo ay ku doonayaan in ay ku xaqiijiyaan amniga caasimada ururka al-shabaab ayaana looga bartay in ay geystaan inta badan
weerarada ku dhufo ka dhaqaaqda ah iyo qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyagoo inta badan masuuliyadda weeraradaasi tunka u rito xogaga shabakad wararkii ugu dambeeyay ee gayiga Soomaalida ayaa intaasii nooga dhana tan iyo kulanti dambe daawadayaal nabadgelyo